kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa Cabdicasaal Guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca dalkaasi Mareykanka ayaa war ka soo saartay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Lamu ee dalkaasi Kenya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasaaraha Soomaali Badan Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa uu ka degan yahay dhusmareeb waxa uu kulan kula yeeshay ugaaska Xasan Ugaas Maxamed iyo waliba Ugaas Nuur madax xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ugaasidaasi uu wasaaraha Soomaali Madan Xasan Cali Khayre oo kulan kula qaatay dhusmareeb waxyaabi ay ka wada hadleen iyo halka xaalka magaalada dhusmareeb xilligan uu marayo sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qorshe lagu dagaalamayo anyaxa ayaa waxa uu ka bilowday deegaanada Galmudug waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriira sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo waliba qaar ka mid ah odayaasha degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan waxay ka wada hadleen barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mashruuca tallaalka xanuunka sambabka ariga ku dhaca ayaa laga furay dalka iyadoona lagu tallaali doono in ka badan 14 milyan oo ari ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo arrimahaasi faahfaahinaysa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoobay haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV. Waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay ugu horeen barnaamijkeena diiradda shabeelle sidoo dhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba kulan ayaa waxay wada qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo waliba odayaasha dhaqanka ee degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Buuleburde ee gobolka Hiiraan kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka magaaladaasi kuwaas oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Kulamadan ayaa ujeedkoodu yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhinaca maamulka ee ka jira degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan kadib markii wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi cusub u magacaabay degmadaasi hayeeshe ay ka soo horjeesteen odayaasha iyo waxgaradka degmada Buuleburde. Geesa kale kulamada ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhismaha golaha deegaanka ee Buuleburde oo ay dalbadeen waxgaradka deegaanka sidii ay sheegeen dadka kulanka qaybgalaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Aadle ayaa muddo badan 2 toddobaad oo ku sugnaa degmada Buuleburde isagoo halkaasi u tagay xalinta khilaafka maamulka balse ay dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeesay safarkii uu ku tegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Aadle. Arrintan ayaa ku soo beegantay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu booqasho ku tago degdeg ah magaalada Buuleburde si uu u soo xaliyo khilaafka ka jira halkaasi. Hadda wixii ku soo kordhaa ee labada dhinac isla gaaraan kulamada ka soconaya Buuleburde waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Waaga keen daawadayaal waxa inoo soo socda qorshe lagu la dagaalamayo ay xadhawaan ku dhuftay qayb ka mid ah deegaanada Galmudug balse iminka aad yaan eegno mashruuca tallaalka xanuunka sambabka ariga ku dhaca ayaa waxaa bilowday wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya waxa uuna ka dhacayaa tallaalkaasi gudaha dalka Soomaaliya waxaana la filayaa in lagu tallaalo xoolo gaaraya 14 milyan oo ari ah. Wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo mashruucan daha furay ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha ay xoolaha u leeyihiin dhaqaalaha dalka wuxuuna tilmaamay in mashruucani uu muhiimad gaar ah u leeyahay xoolaha iyo dadka intaba maadaama tallaalka uu ka hortagayo cudurro badan oo ku dhaca xoolaha oo ay dadka Soomaaliyeed cunno iyo ganacsi u isticmaalaan. Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed ololahan aan maanta furayno
أو مهمت قار أولي هاي دتك يحولها با سيدو كله حولها وعثمان قدر لقى شقي وحاول كله مهمت قار أولي هاي لوفك حولها أو يسجن كرق كع مرك حولها سوماليا أدو الدوي وعثمان قدر أدو لقى شقي إن أن ما أنت ده فرنا الله تلال ك سبب كأريجا وحاي مهمت قار أولي ده هاي مهمت السوماليا حول دقت ده ميل والبا أي كنول يهين سي او هلان تلال تيالي اسلام مركان باهي وين اقبا ان حلقان لو تلالو حولو هودا ما داما قردو انسو قبق قبيني اوليهي داوين تحولها مددي لبدي بلود او خري او لصول دافي وحا عديق وفن نغسوغا ايا وشيس كنول باديها فوق اي ان مروال با هلي كرين عديق عفماد حولو او دميستيران كواسو ان هيسن هنتي اي ان احين حولها سي سيداس دراديد هوشاني وإن أد أو نيساتان إن أد ألدرتي وشاقين إيسان بلشوين كاس تاكت الدرن حسين محمود شيخ حسين وثير كاحنالا حولها صماليا أيا جيسا كالح حسين إن كرر كوي ميت دوفين تا حولها صماليا إسلام مركان سند كان لدوفينيو إن كبادان سدح مليان أو نيف حدنا إي قرشينا يان إن إسراء قادان دوفين تا حولها أو سند كان لقارسين دونو كدواد شان مليان أو نيف ما دام دول بدن او كميت يهين عمان قدر اي ديار ويهين اني كقاتان حولها صوماليا او دمهستري شروطه لوغا باهنا وخا فرحد وين نو اهمانتا ان دوفكي حولها صوماليا وقتيان هدا ان كوجيرن سنهكي 2019 او كور او دافاي تيرو كدواد 3 مليون او حولو نيف او حولها ان دلك ديبد لوغا ديسي نمبر كاس ما هن نمبر هادو بدن لأنه حرمنا إنه كسي بتو سنة كان لابو كن يلا بعدين كو حرجين إن التارجت كان وحي هاي إن شن مليون كرو دافن هدي إلى هاي يدمن وجاري دونا سوق كأن هلنا أوجود وحن هل كان يقول بشارين يا إن ما أنت سوق هرو جريكي سعودية إن نص كرن سوق كله سيدا ودن كعمان أو إلا تراب هل مليون أفر بقول كن كلوات سنة كي لابو كن يسقى كمان كي كبدو فين دلك سوماليا إيو إن دولة قدرنا إنه فرتح حوله سداس درادة إنه حرجيننا إن أنكوا ذا الشقين إنه سيد الله هرمين له حولها سيء جاران لوفق حولها يدمن الصومالي ده اللي هن أيوة جاران وسارد حنا حولها دير تيدا قصمالي يا دال وجر تسيد حولها صمالي لقى إربتري لها ودر ذا خطر تكوه كدعاء سيد الله له حول عافين ما تكود الله يسكوها لينكرا ولو يبقيو دلالك كالدوان عالم كأيوه الرئيان دلالك خليجكا تاس او قيب وينك قادن دون توكوا عدا قالها دلالك سوماليا وسارد داحنا نوحولها ايا وحي شاكتا ان مشروعا لغو تلالا يو اريغاني غاري يا افري 8 مليان لغو تلالا ان لغارسي يقودان دلالك سوماليا سيماشا لغا سارو هذا الذي دوانها كسو بحي ودام بدن عربا كاو شاكي ان سوماليا حوله هيدا اي قبان عدرك لدوان وحين وسارد شاكتا هاد دي وحي كدن بيا إن وسارد ويحيقو سارد دون تسيدي فايتورك إيو حنانضا حولها صماليات لو دوري لها واقاك إن داوة ديال ولي وحاد داوة نيسان براميشكا دي رد شبيلي مسكح لاكو تداليو إلا انكار شواما بروق لاكو شقيو إلا انقرو حواما هجاك إن داوا ديال ولي واحد داوا نيسان برامج كات دي رد الشباب لسه ولا برامج كات كده داوا نيسان بعد دجانا دقل مدو وحاقات باللوضي ولا لو دجال ما يو أي حسي أنا واحد نقول أقولنا حقيقة هديك مدر وسام راب أي هاد دقات كسيتو سوقيش رام مدن حسن تحليل إن حقيقة أديا دي مقشة بالواحد إن وربحنا جسي سهل كإمرة يعني ولا لو دجال ما يو أي حس بسم الله الرحمن الرحيم أبو أرتا أن إذا ضروبت هذا دير كان وحيا هاي دير صومالي ودن باقاي حليرا وخطي فيه جارهان حول تقصد إبرا ليدا رمسي ديغانا دا كلمدو بيان عادي هاي نايو بيشمي حتى مقالة دان بصم الرئيب وعاصمة دا ونشوفنو كارا بسدو أو أسي آز مارفين ديغان كا أي نعرف في عن وسبيانو خطاط إلى كبحين كنت أبو بقي برالي يوم بس كول عبنا إيشا
خطر خلاه وحد لوضي ولو أراد بنا ترى يوم إذا صن ير صن الغب وفينا يعني وحنا عامله ممكن حتى واحد ضد كتبه هنا وكر كرجع أي شيء وراء ربي ويا أي شيء سوى وين سوى حنا كشجرة لا يكفي ممكن هذي أصبحت سهلة لكن خطر خلاه وحد مدة إن مارتي تقال يلوسو تفتي ديغان كنا آسياد أمور جيبال داسو ديارو كنا آسي وعمر يعني لكادو حاولو دارانو أن براهي دوغانين وسارة ديان سارة هي قلتو أحد أخلاو حيوطا تقال إذا هي للكا شنيتا سيدو كلا مامو كعاسمة دقلتو أنا لو خبيات كنتم وتكا هاي سيقونا خوغان تقال أنهونا تقال كأيام وحوكرنا مركا ولا الأيو كنتي وحنا نضغي حالو فيه حالو فيه بيه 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 نما وحاوي حالو هذا وحي كسي دوي هاي كلا كان يدو ولفوا في دوي هاي وحرين دي مالا كنتو إن هذا الدراشل اللي قبل الله وحي كسي دوي waan gartay markii aan waxaad in warbixin eega siisaa in heerka uu gaarsiisan yahay iyo meelaha uu bagan yahay deegaanka u badan yahay macnaa waa dhanke dadka caasimadu waxay soo jeesteen tabaan dhulka dhulka ayaa la tabay waara la ogaaday in wax ka soo baxayaan runtii dhigi galin badan oo la sameeyay beerta ayuu ku tagay hadda dagaalku wuxuu ka socdaa oo lagu la dibadayaa ayxa si laga dhahana lala yahay xaqiiqsuna aad u tiro badan yahay runtii oo awsanba faaruq ka ballahay facmadkaas gudbidada racwaad ka imaanaya aad iyo aad u tiro badan yahay walla qof khalqi intaas leeg oo lala dagaalamo oo arug maba arko hadda korontii waan gartay intii arug aan aragtiinka joogay hadda koraal maran abkaan malaynaya ayaa soo yaraa marka mid kaan mid tiradadii samayn la qiyaasi kara maahan laakiin waxaa ka socdaa dadaalaal fuqada xabadaha kubida waa amtowal xabadayaha waa carara haddana markii kaas racaasaa jeeda rac kala iska imaanaya dawal ugu buufinaya waan qaybiyana iska dhimanaysaa laakiin adiga ku soo fuuray oo baartiska dhex dhiga safiyan waxa uu yahay waxa uu maareeyay hadda wada cad marka wallahi yagu lama qiyaasi laakiin waxa ay rabtaa taxan kariyada wali aan laga ma harin lama quusan ma garan waan gartay ugu dambeyn aad igoo mahadsan in haddii qorshe ahaan bilowday ee lagu dagaalamayo ayaa xaq mas'uul kartaa wax buu ka tiri karaa aan buu yareyn karaa ilaa حتى لو معناها لو نقول إذا كرمت شو خلق كذا في الصعداء حد بعض كانوا أنا كي لغوا ما يكرم ما كم لكن هو حد هذي كم أخذت كم أخذت ولا كم شيء لكن هو حكوا شيء يا حد يا إسكو إسكو هير ما هن هير كبار كل يجي هاي هير كتدار في الصعداء هو كلا بدل هي بعض كرم بدل ما كرم وأنا قلت مركا هذا من كل جد بيمس وولي وشوكا عينها way ma habo waxa ka badan yahay waliba waa dhoobay hay marka waxa la soo wadaa guura oo isticmaal ah meeshii yaro oo beera ka dareemaba habeen madow ama maalin ama galab uu isaga tagaa suuqa waxa uu maanay beer iyo walaac oo geedo haddana u cadiin qaraha haday ahaad qarin iska dhexyaal yaalo laakiin geed aan la arag marka wallahi ma waxa uu si baan baa wadanka ku haya marka waxaan ka codsanahay hay'adaha maaragta daneeya danaha soomaaliya gaar ahaan wax soo saarka beeraha inay nagala qayb qaataan inay nagala qayb qaataan la dagaalanka bahalkaas dadka danyarta ah oo kabacleyga ah looga badbaadinayo sidoo kale xoolaha geeda dhirta waxa yaroo hadda haray looga badbaadinayo marka inay nagala qayb qaataan ayaan iska codsan lahayn cid kasta oo nagala qayb qaadan karta insha allah aad baa umaasan tahay in daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa in xogayaha magaalada dhuusamareeb mudane xasan tahliil oo si toos ah qadka ugu jeesa markaan igaga warbixinayay halka ay marayso in qorshaha lagu dagaalamayo ayaxa ee ka bilowday deegaanada galmudug waa umaasan tahay mudane maskax lagu dadaaliyo ilaan kara
شوامان مرق لغو شقيو إلا قروح قوامان waaga ka inda wadiyal wili waxa daawaneysaan barnaamijka diirada shabeelle wili waxaan ku gudu jirnaa arimihi lagu dagaalamayay aan yahay dhinaca kalena in wasaaradda beeraha durad goboleedka galmudug ayaa waxa ay bilowday in deegaanadaasi ay kula dagaalanto sunta cayaanka ay xal ula dagaalamo wasaaradda beeraha durad goboleedka galmudug oo kaashanayta wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya aya waxay deegaanka hoostaga magaalada Dhuusamareeb ka bilowday qorshe uu la dagaalamayo ayaxa ayaxa waxa uu ku degay beero badan oo ku yaala gobolka Galgaduud isagoo xaalufiyay dalagyo kala duwan oo lagu beeray sida ee sheegay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug hawlaha lagu la dagaalamay ayaxa ayaa waxa sidoo kale ka qayb qaadanaya maamulka degmada Dhuusamareeb waxaana fulinaya shaqaalaha si gaar ah loo tababaray ayaxaan ayaa waxa dhibaato badan ku haya beeralayda ku nool deegaanada ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo dadka sidii ay doonaan ay ula dagaalamaan ayaxaane ayaxaan ayaa waxa uu noqday musiibo inta badan ku habsatay beeralayda gobolada dhexe iyo waliba qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo dhinaca kalena wararka aan ka helayno deegaanada Bakool ee tilmaamaya in ayaa noocan oo kale ah uu ku degay qayb badan oo ka mid ah dhul beereed halka ku yaala iyo waliba gobolka Bay oo la soo sheegay in isna sidaas oo kale ayaa uu ku degay waan filayaa in aad wali daawanaysaan barnaamijka diirada shabeel wixii ku soo kordho arrimahan ayaa waxaad ku daawan doontaan barnaamijadeena soo socda oo ugu horeeya barnaamijka diirada shabeel wali waxaan kugu dhajinaa arrimahii galmudug ee wararka hadda naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in rasuulaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere uu hoyga uu kaga degan yahay magaalada Dhuusamareeb uu kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka socotay maamulka galmudug iyo waliba ogaasiyada deegaanka rasuulaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa hoygiisa uu ka degan yahay Dhuusamareeb kulan kula yeeshay ogaas Xasan ogaas Maxamed ogaas Nuur iyo madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Mashaakir Cali Xasan mas'uuliyiintan ayuu wuxuu kala hadlay sidii nabadda dib u heshiisiinta looga shaqeyn lahaa iyo waliba howlaha lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug daawadayaal kulankan ay wada qaateen rasuulaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere waliba ugaas Xasan ugaas Maxamed waxaad ku daawan doontaan wararkan ee barnaamijyada xiin qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diirada shabeelle xilligan oo kale ayaa ka daawataa TV-ga shabeelle waan uga abdaa saali guuleed leh siyaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Thank you.